waso fiirsteen ma soo daawateen aan umleena wadada ee afgooy ilaa xamar muqaalkan waxa taabgeliyeen shirkada visoyinka ee noocyada kala duwan ku soo saarto shirkada go turkey and study assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh wa salaam saaxiibada meelkas adduunka aan ku joogtiin waxaan idin leeyahay waxa idin tahay wanaagsan ahay maanta video samaynayno soo saartan waay waxaan rabaa inaan idin tuso wadada wadada waa maqla jirtaan wadada waa arki jirtaan laakiin maanta waxaan soo saaray wadada xamar ilaa afgooy ma afgooy ilaa xamar sidoo kale een wadadan waxaan u maleeynaa hadda koor een inaan idin tusi laakiin een waa dhisma ku socoti laakiin maanta waxaan rabaa in macnaha aan idin tuso een aan aragtaan qaabka ay tahay enjoyingadeeda wax walba inaan idin tuso marka kale een video saas subscribe yahay samada hoos aragteen ba marka war badan iyo babo badan ma galeyno xasan aan sugu yahay hadda xasan israac ribna xasan markii soo baxo wadada idin saaraa macnaha wadada ma insay waa idin saaraa ab kureysiin idinkoo la socda ama ku socotiin ama la macdaan war xasan sabax baqtiyo waa qaada sabax haya deen maya nambar ee waa habeen noqonayno habeen idin qoto waxa waa sidniiba wadada si fiican loo arkayno gaddi si taaban akti ee dad tusnaar waa bay waa suwira marka ma dhaxso sabax waa bixna idinkana wadada idin saaraa mo ahi sabax
ugu dambeyntii waa soo fiirsteen waa soo daawateen aan umalaynaa wadada afgooy ilaa xamar sidoo kale madax inay xanuunoy dabeesha madaxa iga soo garaacday aniga waxaan isdhahay muuqaal qurux badan duub dadka u gudbi darteed aan moos soo raacay ama indhoo soo gal lahay marka dhib malaan kuley muuqaal inaa isu gudbiyo dartiisa aan moota soo kari muuqaalkan waaba arkteen aan umalaynaa kuley insha allah waxa waaye